بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هبين ونكسن داود يالكسور دوادة ووركة تي في قرن كصوماليا وهبين مسبتي أحدنا يسوق ليدو طريق دون يكون بيغان تايسد حدا بيشا نوفين بس أنا دل وكون يسدير يطبنك أنا يقوح على عبد القادر علي أيا وركة نلسو عسيني قوض بدعا واتكود داوان دون تانا وحاكم دا مدنياشا قولها شعبك بارلمانك فدرالك جمهورية دا صوماليا أيا ما انت آخرين تكواد مرسيي شرعي كسابسان حقوق دا ليلترك سياسيين تدولة دا فدرالك صوماليا قدقة جوكتا دا قولها غالك سراء بارلمانك صوماليا أيا ما انت واربحين كدقيسي قدونك قولها سي واربحين تاسي وكسابسان كل مضي أي لقاتين مسؤولين تا وفود دا كسوعتي بيش عالمك يد دا الكدح دحادين تدولة دا فدرالك صوماليا يدولة قبلت يد دالك wasiirka waxbarashada ee taliyaha ciidanka suluurta Soomaaliyeedna waxay si wadajir ah u kormeereen dhisma ka socda xarunta wasaaradaasi oo ay ka qayb qaadanayaan hoggaanka dhismaha ciidanka suluurta Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Taliban ayaa lagu soo waramay in lagu dilay gudaha waddanka Pakistan. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona u diyaar garooba isaga oo dhan oo kol dhow idin baqaado insha Allah. Mudanyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta aqrinta koowaad marsiyay sharci ku saabsan xuquuqda leelitirka siyaasiinta dowladda Soomaaliya. Wariyaha ayaa arrimaha golaha shacabka Ibrahim Guule Ishaaq ayaa ka waramay. Kulanka guud ee mudanayaasha golaha shacabka waxay ugu horeen xilibanada ay aqrinta koobaad marsiyeen mashruuc sharci oo ku saabsan xuquuqda leeltirka ama dhaymanoleedka siyaasiinta dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaan xiliban Farax Cabdi Xasan oo ka tirsan gudiga xeerosaadka anshaxa iyo xasanada ee golaha shacabka oo xilibanadu faahfaahiyay saameynta miisaaniyadda uu sharcigan yeelanayo, isagoo xilibanada ka codsaday inay soo aqriyaan si uusan waqti badan golaha uga qaadan. waxa weeye xuquuqo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah shaqo adag soo qabtay xilli adag waddankan u soo shaqeeyay iyo kuwa shaqeyn doona hadda kadib ama kuwa ina hadda shaqeynayaba xuquuqo ay leeyihiin oo ay tahay in meel lagu ogaado ayuu xeerkaani meel ku ogaanayaa sida uu sheegay gudoomiyaha gudigu waxaan ka codsanaynaa dhammaan xubnaha golaha shacabka xeerkan oo intiina badan ay aad ka warqabteen marar badan nala weydiiyay gacantiina ku jira inaad soo akhridaan si uusan nooga qaadan waqti badan. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa xilibanada u akhriyay muhiimadda sharcigan uu leeyahay. Haddii arrin la siinayo ahmiyad in arrinkan la siiyo waxa weeye dal oo mas-uuliyiintiisa laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo xildhibaan aan intii ay meesha fadhiyeen aanan ka fikirin xaalkooda hadda wax la arkay oo la maqlay ma aha. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinka codsanayaa in sharcigan aynu akhrinta koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba si degdeg ku marsiino. Waxa laga hadlayaa waa naftiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina iyo dadka aad waxa weeye idinku tiirsan baa laga hadlayaa oo dalkan xaq ku leh. waxa weeye qofka shaqaalaha ah ee rayidka ah xaq uu leeyahay. waxa weeye waxaa canshuur baa laga gooyaa sistamka dowliga ah baa xaq siiyey. idinku kuma lihidin qaran baana u shaqaysaan wax xuquuqahood ku yeelanaysaan markaad xilka ka degtaan lama jirto hadda samaysta. intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudagalay ajendaha labaad ee kulanka maanta ee ahaa sii wadista dooda iyo ansixinta xeerosaadka golaha shacabka, waxayna xildhibaanada fikirkooda ay ka dhiibteen qodobada qaar ee xeerosaadka. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad oo kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay xildhibaanada maqan inay kulamada yimaadaan maadaama xeerosaadka ansixintiisa ay tahay howl culus. wuxuun habdhowrka golaha uu faray in ay gudoonka u gudbiyaan liiska xildhibaanada kulamada guud ee golaha ka maqan. waxaan ugu yeerayaa xildhibaanada maqan ee dalka ka maqan inay si degdeg ah u soo noqdaan maadaama xeerosaadku uu u baahan yahay tiro culus oo lagu ansixiyo. waxaan habdhowrka faraynaa xildhibaanada maqnaanshahoodu joogto yahay liiskooda inay noo soo gudbiyaan si digniin loogu diro. aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
waxa weeye haduu Ilaahay yiraahdo ilaa ay fadhiga soo socdana fadhigu waa noo xiran yahay. Ibrahim Gulle Ishaaq, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka Muqdisho. Gudiga joogtada golaha qalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageysay gudoonka taasi oo ku wadan kulamadii uu la qaatay wufuddi beesha caalamka iyo dadaalka dhaxdhaxaadinta dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedada dalka. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay warbixin ka dhageysteen ururka haweenka aqalka sare, waxaana arrimahaasi ka warbixiyay Cali Maxamed Jaama oo isagu xogeeyaha guuda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan dhameeyay shirki uu la yeeshay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee safiirka Soomaaliya ku fadhiya ururka iskaashiga Islaamka isagoo kusoo booday, kaana warbixin uu ka dhageystay inay maaragtay shaqooyinka ay hayaan ee Soomaaliya ay u hayaan safiirka uu hayo iyo waajibaadkooda, isagana si fiican baa laysugu afgashtay. Qodobka ajandaha kale oo guddiga joogtada ay ka hadleen wuxuu ahaa arrinka dhexdhexaadinta oo runtii dayaqalku muddo ka hor isnaa meesha uu marayo inuu guddoomiyaha guddiga uu ka siiyo xog meesha ay marayaan. Waxa uu la wadaagay qoraaladii uu ka helay guddoomiyuhu 22-kii bishii Oktoobar magacaabistii ra-iisul wasaare uu magacaabay afar wasiir oo xukuumadiisa ka mid ah inay hawshaas xal raadinta ay kala shaqeeyaan aqalka sare. Wuxuu kaloo xusay guddoomiyuhu warqad iyagana qoraal ah uu ka helay golaha iskaashiga dawlad goboleedyada 29-kii Oktoobar 2018 iyadana ay dawlad goboleedku ku siiyeen kalsoonidii hore ku siiyeen buuxda in ay aqalku uu hawshii halkii kasii wado ayna ku waafaqeen. Guddiga joogtada ay labada arrimood waa dhageystay, waxa ayna ay go'aansadeen in guddi la magacaabo. Guddigaasi isagana waa laydiin soo gudbin doonaa saacadana waa arki doontaa magacyadeeda iyo mandateedkooda. Intaas ayadana go'aankeedu ahaa. Wasiirka waxbarashada ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay si wada jira u kormeereen dhismo ka socda xarunta wasaaradda, taasi oo ay dhisayaan hoggaanka dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana mas-uuliyiintan ay bogaadiyeen howlaha dhismahaasi. Wariyahayaga Axmed Cumar Muuye ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo hubin lahaa hawsha dhismaha hool loo dhisayo wasaaradda waxbarashada halku uu marayo, iyadoo wasaaraddu ay ka mid tahay xarumaha dhismaha ay ka fulinayaan hoggaanka wax soo saarka dhismaha ciidanka asluubta, taas oo qayb ka ah siyaasadda dowladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sare Guud Bashiir Maxamed Jaamac Kenaan ayaa sheegay in macno gooni ah ay u leedahay in wasaaraddu waxbarashada dhismaheeda kaalin xoogan ay ku yeeshaan ciidanka asluubta Soomaaliya. Aad iyo aad bay mudan wasiir maanta sharaf noogu tahay inaanu ku tusno ama progress report kaasino dhismahan wasaaradda waxbarashada dhexdeeda ka socda ood ku aaminteen aan ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu fuliyo, ayadoo taas macnooyin badan iyo tafsiir badan ay bixinayso oo ah dowladdii oo wax dhisaysa oo dowladdii u dhisayso hay-adkii dowladdu istaagtaakuleynaya gacan qabanayaan, haddaanu ciidanka asluubta nahayna macno kale oo zaa'ida inoo sameynayso oo ah waxbarasho inay ka socoto idinkoo waxbarashadii ah, isna dhismahan inay ka shaqeynayaan ciidan wax la barayo iyo maxaabiis wax la baraya dhismada labadaba, oo taasna ay faa'iido kale oo zaa'ida ay tahay ayna ka turjumaysa siyaasadda dowladdeenna guud ahaan iyo xukuumaddaba iyo muxuu ahaa wada shaqaynta hay-adka dowladda. Waxaanu gacanta ku haynaa mashaariic kale oo aada u yaryar oo noocaas oo dowladdu ay leedahay. Intaasna waxa weeye inaanu tusno dowladdu inay isku filnaan karto lacagta yar oo la helo oo dowladdu ay wax ku maalgelin kartana inay isla dowladda hay-adkooda awood u leeyihiin inay wixii ay ku qaban karaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in dhismaha uu muhiimad u leeyahay wasaaradda. Dhismahan macno badan uu ku fadhiyaa, maaha keliya inuu aan heli doono yani mataqaanaa hool weyn oo shirarka iyo tababarada lagu qabto, laakiin waxaan heli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo shaqo tafaftiran oo wanaagsan oo hay-ad dowladdu leedahay hay-ad kale ay ku taakuleynayso. Wax badan ayaa ku jiro in muxuu ahaa ciidanka asluubta ay qandaraaskan oo kala qaataan, maxaa yeelay marka u horeyso tababar ayaa ku jira dhismaha laftirkiisa oo ciidamadii asluubta ay ku tababarayaan
hadba dadkii ay ku abaal mariyeen in la tababaro hoggaanka dhismaha ciidanka asluubta ayaa gacanta ku haya dhowr mashruuc oo lagu dhisayo xarumaha dawladda Axmed Cumar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayadoo weli ay socdaan ololihii lagu dhisayay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijkii la magacbaxay isxilqaan ayaa shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda Soomaaliya mas'uuliyiinta wasaaraddaasi waxay maanta ka qayb qaateen ololaha halkaasii ka socda iyadoo mas'uuliyiinta wasaaraddu way dhiirigeliyeen doorka shaqaaluhu ay ka qaadanayaan wariyaha Cabdirasaaq Xaaji Suleyman ayaa warkan inoo haya waa wasaaraddii 12-naad shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo ku mudaysna maanta kaltanka shaqada isxilqaan ee dhismaha tiyaatarka qaranka ayaa si weyn uga qayb qaatay shaqada mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada barnaamijka isxilqaan oo dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka barnaamijka isxilqaan oo runtii barnaamij aad u wanaagsan ah shaqaalaha dawladda dhammaan aan ugu hambalyeynayno in ay intii naga horeysay inta naga dambeysaba in ay barnaamij aad muhiim u yahay dalkana aan dalkeen yahay si ays xilqaan ahaanan aan wax ku qabsano agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo shaqaalaha xilli hore la soo galay shaqada ayaa carabka ku adkeeyay in ay diyaar u yihiin ka dhabaynta xilqaan waa barnaamij hal abuur aad wanaagsan waxaan u mahadcelinayaa cid soo abaabushay waxaan kale u mahadcelinayaa shaqaalaha oo saaki alisay hal sac iyo bar halkan joogay ilaa ay haddana shaqeeyay oo runtii gabdha leh wiilal leh marka aad ayuu maadsan yihiin runtii wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ka go'an in mar walba maaha xilli kaltanka ay leedahay keliya maaha mar walba loo baahdo in loo yeeri karo diyaar u tahay inay ka qayb gasho isna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isna geestiisa bal la qaaday in ay ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ka midho dhalinta barnaamijka isxilqaan wasaaradda xanaanada xooluhu maanta waxay ku qornay kaltankii isxilqaan runtii saakay waxay yimaadeen shaqaaluhu waqtigii loogu talagalay waxayna qabteen shaqadii loo baahnaa ilaa haddana way ku guda jiraan arrintani waa arrin aad iyo aad mataqaanaa ummadda soomaaliyeed muhiimad ugu leh waxay dadka soomaaliyeed xasuusinaysaa wixii iyagu ay shalay markay ay mataqaanaa xor ahaayeen oo ay dalkooda ay ku dhisteen oo maxaan ku dhahdaa wixii mataqaanaa dadkii soomaaliyeed oo kaladka ahaa shaqooyinkii ay soo qabteen in maantay hal abuur dalkeenna aan dib ugu dhisanayno shaqada ka socota tiyaatarka qaranka ayaa mid cagta saartay dabaha wax wada qabsiga dhowaanna waxaa la rajaynayaa in uu tiyaatarku uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray beri samaadkii cabdirasaaq xaaji suleymaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa magaalada garow ee xarunta puntland ku qaabilay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ay ku jiraan xaaladaha deegaanada puntland wariyahayaga maxamed muuse tarsar oo garowe jooga ayaa warkan inoo soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee qaramada midoobay danjira nicholas haysom oo bishii sagaalaad ee sanadkan loo soo magacaabay wakiilkii ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya kaasi oo lagu bedelay michael kitin oo wax ka yar 3 sano xafiiska joogay kulanka oo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa ahaa isbarasho iyo xog isweydaarsi la xiriira shaqooyinka hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgala puntland iyo weliba siyaasadda guud ee soomaaliya madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo kulanka kadib saxaafadda kula hadlay madaxtooyada garoowe ayaa sheegay in wafdiga qaramada midoobay ee soomaaliya ay kala hadleen xal u helidda kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada arrimaha amniga puntland iyo siyaasadda maraxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkan noo yimaadaan wafdi oo hogaaminayo wakiilka xogayaha qaramada midoobay nicholas haysom oo iyo ku-xigeenkiisa master zeniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda nicholas waa cusubi oo la socotaan waa booshis u horeysa uu ku yimaado puntland waxaanu runtii ku faraxsan noo yimaado booshis u horeysa inuu halkan noogu yimaado waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda soomaaliya ee cakiran
استيل ميت كي يهدى كرات الدوانا شها دولت دا دحاء يدور قبل الجدا أرماء سكيورتيكا أرماء سياسة دا وكيلك إرجي جاركا قرمة مدوبي أقابل سن سوماليا تنجري نوكلاس هايسوم أي وربهن تأشجعي قطبادي أقوم مهم سنة وهل لن كلن كده مري إسقى يوم دحين الغاز waxaan ka wada hadalnay habkii looga shaqeyn lahaa isfahamka qaranka iyo gobolka looguna dhaqaaqi lahaa hal jiho oo looga gudbo caqabadaha ka taagan Soomaaliya xilligan in Somalia can work together Mohamed Muuse Tarsan warbaahinta qaranka Garoowe gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo saaray amar la xiriira in laga guuro xaruntii jaamacadda Gaheer ee magaalada Muqdisho مدن انجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو قدوميها مامل كقبل كبنادر هنا دوغة مقالة مقدشو ايا امر كوبحيي ان مدلة باسبوع قدوه ذا اللوغة سارو دادك ديقن حرون تجامع دقهير اي مقالة مقدشو هالكاسيو اي دوان اسم قبل ابان دونتو تاسي اي هرموت كتاي اسماسي وزارة دا وحبراشدة يو تعالين تساري دولة دا فدرالك الصوماريا gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane engineer Cabdiraxmaan Umar Uusmaan Yiriiso ayaa soo saaray warqad uu ku farayo talaaska qaybta guud ee gobolka Banaadir in si waafaqsan sharciga ay uga saaraan dadka degan xarunta jaamacadda Gaheer oo marar badan loo jeediyay dadka halkaas degan inay isaga guuraan gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in muddo laba isbuuc gudahooda looga fadhiyo dadka halkaas degan inay isaga bacaan xarunta jaamacadda Gaheer ee magaalada Muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhiirigeliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ka qayb qaatay hirgelinta dhismaha maktabada degmada Garbahaari ee gobolka Gedo kadib munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho Maxamed Nuur Maxamed Shariif ka ayaa ka waramaya munaasabadan ayaa ahayd munaasabad dhiirigelin imaad celin loo celinayo dadkii soo abaabulay isla markaana hirgeliyay maktabada guud ee Garbahaari ee laga furay deegaankaasi dadka soo abaabulay furitaanka maktabada guud ee Garbahaare ayaa waxa ay sheegeen in isxilqaan ay ku dhiseen Cabdinaasir Ibraahin Guuleed agaasimaha gudoonka iyo gudiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Cabdulmajid Cali Cabdullaahi agaasimaha maktabada ayaa uljeedada munaasabadan ee maktabada qaabka lagu dhisay ka warbixinaya Garbahaare waxay ahayd 10 sano u dambeeyay sistemkeeda waxbarashada kor buu soo kacay waxay noqotay oo ay ahayn Jubaland qalinta koowaad muddo dhowr sano ah taanada qaranka ee la qaaday inta manhajka imtixaanka qaranka la mireeyay tobankii sano u dambeysay marka systemkeeda waxbarashada dhaqaama uu tartan ku jiray oo laba iskuulada ka jira meesha ay tartamayeen oo sanadkan marka iskuulka qalinta koowaad heer fiican imtixaanka qaranka galo kii kale sanad kale meesha kii kale galay ka sii fiican uu sii galay kor u sii socdaan inay u baahan yihiin marka dhalinyaradii iyo macalimiintii iyo dadkii iyo cuqaashii intellectual iska meesha joogay inay helaan meel ay research ku sameeyaan maktabada cid kasta waxa way hadda ka warqabtaa heer waxaa jirtay yacni fikrad balse waxa weeye ahayd oo qof fikrad qalbigiisa ku jirta balse ahayd dunida waxaa la yiraahdaa wax kasta shay kasta oo dunida waxa la sameeyaa ka bilowdaa yacni fikr buu ka bilowdaa waxaa la yiraahdaa thought leads to feeling qofka fikradda waxay u horseedaa dareen qofka inuu ku dhaliso qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka labadiisa aqal ayaa u mahad celiyay dadka soo abaabulay isla markaana si isxilqaan ah ku dhisay maktabada guud ee Garbahaare waxaan rabaa marka inaan dhiirigelin ka dhigano assignment aan qaadan dhammaantiin ay noqoto magaalo kasta oo la gaari karo oo dalkan ku taala kacaankan inuu noqdo kacaankii 30 sano na haystay burburka kacaankii beddel lahaa Soomaaliya lagu tartamo waxbarashada haddii buugaagtii la helo la akhrinayay maskaxda way kubcaysaa garaadka kubcaya meeshii markii hore aan ku tartamaynay lacagta iyo maaragtay waxyaabaha la isku dilo hadda waxaan bilaabaynaa inaan ku tartanno aqoontii iyo maskaxdii maskaxda marka ay kobacdana horumarka dunida ay u sii socoto iyo meelo ka sii fiican baan gaarinaa aasaaskii iyo taariikhdii ay soo martay maktabada Garbahaare oo ah wuxuu ahaa dadkii ka soo qayb qaatay in abaalgudkoodii iyo mahadcelintoodii la siiyo taasoo keenaysa dhiirigelin u noqonayso waxyaalo badan oo dalka loo qaban doono aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradii qalin qaabaysay
ee soo aasaastay barnaamijkan oo ahaa maskaxdii ka soo maaxatay in ay maktabad u sameeyaan garbahaare. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dadka Soomaaliyeed waxay si salqaan ah markaasi ay ku sameynayeen goobaha wax ku oolku ah ummadda Soomaaliyeed si ay markaasi wax uga faa'iidaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, madax ka socotay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Cunnada iyo Beeraha FAO ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka fureen shirku aadan horumarinta xanaanada xoolaha. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inooga soo diray magaalada xeebeedka Kismaayo. Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda FAO iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Kismaayo ka dhafray shir wadatashi ah kaas oo looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ee deegaanada Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa madax ka socotay Bangiga Adduunka iyo sidoo kale madaxda hay-adda FAO qaybta xanaanada xoolaha qaabilsan iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka shaqeeya arrimaha xoolaha. Waxaan dhammaantood loogu talagalay in ay ka aragti dhiibtaan sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karayo ganacsiga xoolaha. Ugu horeyn waxaa shirkaasi hadal kooban ka soo jeediyey xiriiryaha xanaanada xoolaha ee hay-adda FAO ee Soomaaliya Khalid Saciid, waxaana uu sheegay on what are the importance of value chain importance and what are the challenges and the way forward, how to find the, to discuss the gaps and lesson learned and the vision for the coming 10 years. Wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Xasan Sitiin oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maanta la dafro shir looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha. Taa uu sheegay in ahmiyad gaar ah u tahay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Jubbaland. Waxaa halkan la rabaa inay ka soo baxdo oo laydinkala tashanaya qorshihii iyo istaraatiijiyadii xanaanada xoolaha ee muddadan soo socota, muddo dheer wey, 3 years 5 years baan ka hadlayna, oo soo socota oo la rabo inaad tala ku yeelataan. Arrin ka wanaagsan ma jirto. Dowladda lafteedu waa arrimaha hadda ka shaqeynaysa guud ahaan, wasaaraddan oo kaliya maaha wasaaradaha kale oo ku mashquulsan yihiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Xasan Maxamed oo dhankiisa shirkaasi daahfuray ayaa gabagabadii ku bogaadiyey madaxda ka socota Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda FAO in looga baahan yahay in ay dardargeliyaan sida ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka gaar ahaana xoolaha. Marka waxaan rabnaa waxaanuma shirka muhiimadiisa maanta waxaa waaye dadka xoolo dhaqatada see loogu faa'iideyn kara, maxaad idinkana raayi badan baad ka jeedin doontiin. Waxaan u sheegaynaa FAO iyo ma ayagii baan u yeernay dadkii xoolaha ka shaqeysanay waa kuwan idin la fidhi, ayagaa idin sheegi doonaa maamooyinkii caanaha gadaayay maxaa ka hadlaysana lagu kordhini, dadkii kawaanleydi, dadkii ganacsatada xoolaha dhoofinaya waynala fadhiyaan, maxaa ayagana lagu kordhini haddii suuq raadin ay tahay. Magaaladan Kismaayo waxay ahayd magaalada ugu suuqgeynta ugu badan soo waagi dowladda nabad ahayd, waa magaalada waxay ahayd suuqgeynta ugu badneed oo wadamada caalamka loo qaaday. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu wadaa in maalinta berriya lasoo gabagabeeyo kaa oo laga soo saari doono qodobo muhiim ahi. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo. Taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa soo saaray amaro lagu mamnuucayo in meydadka lagu aaso aqabuuraha iskool buliisiya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixintaasina wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa ka waramaya. Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyin muddooyinkan ku soo badanayay qabuuraha dadka lagu aaso, taasi oo ku aadan in ay buuxsantay qabuurahaasi iskool buluusiya ee dadka lagu aasi jiray, isla markaana lagu arkay meedad si qaldan qabri hore loogu aasayo. Sidaasi daraaddeed wuxuu taliska u mamnuucay in meyd dambe lagu aaso qabuurahaasi. Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa ka joojiyey ama ka mamnuucay bulshada Soomaaliyeed inay keenaan meyd ama ay ku aasaan qabuurahaasi oo ah goob ciidan oo aan loogu talagelin in loo adeegsado qabuuraha dadka lagu aaso. Taliyaha dugsiga tababarka ciidanka badda Soomaaliyeed Gaashaanle Maxamed Mahdi Cubeyd ayaa ka hadlay ujeedada loo joojiyey in lagu aaso qabuurahaasi meydadka. Anigu waxaan raacayaa amarka taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha
waxaan dadweynaha baraandir deg ahna taliyaha dugsiga ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaan dadweynaha baraandir degan u ogeysiinayaa in la joojiyey qabuurihii u dhaxeeyey dugsiga ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo badda inta u dhaxaysa ood arkaysiin idinka naftiinna inay saddex saddex isu dul saaran yihiin in la joojiyey loonan soo qaadi karin wax mayd haba yaraatee taasoo ah amarka taliyaha ciidanka badda aniguna aan soo xiganayo sababta loo joojiyo waxay tahay marka horeba inaysan ahayn goob wax lagu aaso oo ahayd degaan ciidan leeyahay masna dhibaatada kaloo timid ay tahay in afar afar laysugu dul taagayo lafa laga soo qodayo maalin walba godka la qodayo lafaa laga soo bixiya sababahaas oo xagga diintana ku fiicnayn xagga deegaankana ku fiicnayn awgeed ayaa loo joojiyey muuse cusmaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho ololol nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicdii degmada doolow ee gobolka gedo ayaa halkaasi ka socda waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maxamed macalin ayaa warkan inoo soo diray ololaha nadaafadeed ee saakay ka bilowday xaafadaha kala duwan ee degmada doolow soomaaliya iyo xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla duleedka degmada waxaa soo abaabulay maamulka degmada doolow waxaana ka qayb qaadanayay ururada haweenka iyo dhallinyarada ee degmada doolow soomaaliya qaar ka mid a dadkii hawshan ka qayb qaadanayay oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in si iska wax u qabsaa inay hawshan ku qabanayaan ayna doonayaan inay ka hortagaan nadaafad darrada maadaama hadda lagu jiro xilli roobaad aniga horta magacaygu waxaa weeye xaawa cabdiraxmaan cabdi waxaan ahay guddoomiyaha ugu hooyada degmada doolow waxaan meeshaan ka wadnaa olo nadaafadeed oy soo agaasimeen maamulka degmada doolow iyo bulsho weynka doolow iyo ururada ka jira magaalada sida ugu hooyada iyo kan dhallinyarada nadaafadaas ayaa soo qaban qaabinay waxaan wadnaa muddo dhowr beri ah ilaa saddex beri baan wadnaa annagaa isu soo agaasinay oo iskanaga isku soo agaasinay gabdhaha hadda shaqaynhayo waxay ku shaqaynhayaan volontari bay ku shaqaynhayaan cid lacaga seebtay ma jirto waxay ka qayb qaadanhayaan nadaafada dalkooda iyo noloshooda bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa hibo daahir cilmi saaka waxaan iskugu soo baxnay annagoo ka shaqaynayna ololaha nadaafada waxaan ka soo baxnay kabaaso xaafada intideedaad gaar ahaan annagoo iskugu imaanay inaan ka wada shaqayno annaga iyo bulshada nadii ka guddi ahaan ka xaafad ahaan ka hooyooyin oo dhan inaan ka wada shaqayno bulshada ayadoo ay u fiican tahay nadaafada bulshada ku dhaqan xaafadda ay degan yihiin ayagoo ay jiraan xilliyadii roobeedka qashinku wuxuu keenaa cudur isagoo layska hagaajiyeyna wuxuu keenaa caafimaad sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada doolow soomaaliya oo bulshada kala qayb qaadanaya hawshan markaasi lagu xoojinayo nadaafada deegaanka ayaa waxa uu ka codsaday dhammaan dadweynaha reer doolow inay ka qayb qaataan dhankooda ololaha nadaafadeed waxaana uu sheegay in ololaha nadaafadeed uu degmada doolow ka socon doono maalmaha soo socdo runtii olmalkan ka wado shaqo nadaafadeed oo isxilqaan la yidhahdo kii madaxweynaha uu bixiyey muqdisho uu ka yiri oo kale isxilqaan waxa la yidhahda aan ku shaqaysano ummadanada inay dhaqaada oota qof walba inuu isku tashtado qabta hadda meel walba joogto nadaafadda haddalka taa ka socoto waa magaalada dhan kabaase bas ma ahan waa kaambey ilaa afar casha shan casha inay wadaanay ballan qaadeen oo shaqadaas ay ku suuliyaan nadaafad darada carrada ka jirto qashinka caligaroobka carrada qabsaday waxyaaba xunka oo dhan inay ku suuliyaan maadaama xilligii xilli roob la galay marka cid kasta oo joogto halkan amana waxagan ku sugan inay u istaagaan nadaafada maxamed macalin warbaahinta qaranka degmada doolow soomaaliya olol nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicdii degmada doolow ee gobolka gedo ayaa halkaasi ka socda waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maxamed macalin ayaa warkan inoo soo diray